nin ayaa xaaskiisii gubay midna waa uu gowracay maalmo gudahood dhammaan dhacdooyinka naxdinta leh waxa ay ka dhaceen soomaaliya booliiska gobolka banaadir ayaa sheegay inuu baxsaday sayid cali macalin da'uud oo lix i labaatankii januwari ku eedeysan in uu gubay xaaskiisa luul cabdilcaziis oo xaamil ahayd ugu dambeyntiina geeriyootay waxa ay ifka kaga tagtay lix caruur ah ehladeeda ayaa sheegaya in aan la aasi doonin meydka gabadhooda inta laga soo qabanayo eedeesanaha waxaana cirka isku sii shareeraya xiisadda dhacdadan gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jimcaale madaale ayaa booqday qoyska marxuumluul oo deggan degmada dharkeelle ee gobolka banaadir waxaa si gaar ah oo ula kulmay caruurtii ay ka tagtay waxaana booqashada ku wehlinayay taliyaha nabad sugidda gobolka banaadir gaashaalo sare muxudiin warbac gudoomiyaha degmada dharkeenley ee gobolka banaadir yuusuf xundubey taliyaha booliska gobolka banaadir macalin mahdi gudoomiye ku-xigeenada arrimaha amniga siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale aabaha luljaziira oo lagu magacaabo cabdilcaziis ayaa sheegay in ay doonayaan cadaalad isaga oo kaga mahadceliyey maamulka gobolka booqashada ay ugu yimaadeenr muhiimadu waa guri waxaan kal insha allahu kheeraloo sheega waa kadhantaytaliyaha booliska gobolka banaadir macalin mahdi ayaa sheegay in lagu duba jiro eedeysanaha runtii waxay noqotay arrin ummadda soomaaliyeedo dhan gelgishay qalbiyadooda iyo quluubtooda waana dareemi karnaa qof kasta oo naga midoo soomaaliya ayey qalbigiisa gelgishay miday taqaano mmid yaqaano iyo midaan aqoon intaba mas-uuliyadda koowaad oo naga saaran waxay tahay in lasoo qabta dembiilahaas meel kasta uu caalamka ka taga inshaa allahu tacaala waan soo qabanaynaa raallilan lagama ahan lagamana ahaan doono meel kasta uu caalamka ka tago meel kastuuu dunida ka tago waa lasoo qabanaa asaga ciddii fakisay kii gaariga ku qaaday kan meeshu uu jooga ku haya intawaa lasoo qabanaa sharcigana waa la horgeynaa guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ayaa tilmaamay in ay kafaalo qaadeen carruurta rajada iyo agoonta ah ee marxuum luul ay ka tagtay waan soo booqannan gurigooda ugu nimidnay agoontii walaashaynana maanta oo rajada ah ou dhigay ayagoo aabbala'aan ah ay dadka ka dooratay uguna sheegay inuu ilmaha la kuri doono inay iidi maanta la waayo ou sabab u noqdo arintaasi waa arin aad iyo aad in looga naxa ah runtii sidauu ka dhawaajinaya taliyaha boliiska gobolka banaadir quluubta dadka ayay gilgishay qof kasto damiirlana suuragal ma ahan haddiiba damiir wax yar haba yadhaatay xataa ay jiraan nuucaasoo kale xataa inay meelku qarsadaan wax caqliga siise kara maahan calaa kulli xaal haddii qalbiga dhinto naxariistu waa tagta haa layidhi haddii caqliga dhintana xigmaddaad tagtahaa layidhi haddii damiirku dhintona wax kastoo kullashay waa dhimanayaina layidhi xikaayad sidaas ayaa jirto marka cid <Cinque> kastoo damiir leh inay maanta <-itertha> gabar soomaaliyeed oo maaragtay xaaskiisa ah oo dadkii ka doorataasna uu ka doortay inuu basin intu ku bulbulo dab ku qabto caqli bini aadam caafimaad qaba sheegi maayo weliba waxaan leennahay kuwa dhaqan xumada baryahan iyo gacmaha gar daranee dadka sida qaldan uu dilaayo waxaan leennahay ka joogsadoo ka waantooba ayaan leenahay gabdhaha nimankooda dila nimanka naaghooda dilaayo iyo kuwa ilmahooda gubaayo dhaqan soomaali laguu yiqiinna maaha meeshaad ka soo min guurisan idin kaa sheegi doontiin ayaan leenahay annagana mas-uuliyad intay naga saaran tahay har iyo habeen <imitation> waan u taagnaanaynaa waana baadi goobaynaa ninkaas meel kastau joogana haddii ilaa ihaado waa la soo qabanayaa sharcigaana la horkeenayaa haddii ilaayidhaahdo waxu sharciga ka helay ayuna leeyahay arintaasi taliyaashii boliiska iyo nabadsugiddana waa wada soconnaa meel kastoo la joogana inshaa allah warkan waa gaaray baadigoobkawaa lagu juraa marka waxaan leenahay wiil ilmahaynana kuwa soo barbaar allaha ka dhigo hooyadii gabarta maaragtay wiilkii dhashay oo hadda ilma ayyada u-anah iyo aabbihii gabarta dhalay iyo kulli waa isla wada joognaa waxawaaye ilmahanna insha allaahu annagaa kafaalad qaadayno waxbarashadooda iyo noloshooda gobolka banaadir ayaa kafaala qaadaayo haddii ilaa yidhaahdo maxaayale waa rajo waa hooyo iyo aabba la'aan ayaa ku dhacday laakiin insha allaahu ma aaminsanin inshaa allaahu kuwa aan dhalinay lamid yihiin say u nool yihiinayna u noolaan doonaan inshaa allaahu kiiskan ayaa waxaa si weyn indhaha ugu hayaa qaybaha kala duwan ee bulshada kuwaasi oo dalbanaya in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda loo hor keeno ninka gubay xaaskiisii xaamilada ahayd ee korsanaysay lixda caruur ee agoonta ahaa zakri axmed muuse t v ga shabeelle muqdisho